assalaamu calaykum daawadayaal kuna soo dhawaada warka kooban ee CBA oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: dowladda Kenya ayaa sheegtay inay jiraan dagaalyahanno hubaysan oo weerara argagixiso ka abaabulaya gudaha dalkaasi, kuwaasoo ay ku dhawaaqday lacag kumanaan doolar oo lagu abaalmarinayo ciddii soo sheegta halka ay ku sugan yihiin. Booliiska dalka Kenya ayaa waxa ay ku yaboheen lacag gaaraysa 50 milyan oo lacagta dalka Kenya, taas oo u dhiganta 447,605 dollar Mareykanka, taasoo lagu abaalmarinayo ciddii keenta xogta fududayn karta in lasoo qabto islamarkaana lasoo xiro tuhmanayaasha argagixiso ee abaabulaya wararada ka dhanka ah badqabka muwaadiniinta waddanka Kenya. War qoraale oo ka soo baxay agaasinka waaxda baarista dembiyada ee dalka Kenya ayaa lagu sheegay in eedaysanayaasha la doonayo ee la tuhunsan yahay inay diyaarinayaan weeraro argagixiso ay kala yihiin Salmaan Rashiid Maxamed, Ilgiifa Buwiri, Bariigi Cabdulqaadir Xayle, Maxamed Abuukar, Tareefa Indiwiga, kuwaasoo sawiradooda ah ay baahisay waaxda baarista dembiyada ee dalka Kenya, islamarkaana la sheegay inay yihiin kooxda hubaysan ee khatarta badan, kuwaasoo diyaarinaya weerar argagixiso ay la bartilmaameysadaan muwaadiniinta waddanka Kenya. Mid kasta oo ka mid ah tuhmanayaashan weerarada argagixiso abaabulaya ee ay doonayso waaxda baarista dembiyada ee dalka Kenya waxaa madaxiisa saaran lacag gaaraysa 89,500 dollar Mareykanka. Waxaa sidoo kale booliiska dalka Kenya ay sheegeen inay jirto lacag abaalmarin ah oo gaaraysa 10 milyan oo shilinka dalka Kenya ah, taas oo la siinayo cid walba oo si mutadawacnimo u keenta xogta tuhmanayaashan diyaarinaya weerarada argagixiso ay doonayaan inay ku dhibaateeyaan muwaadiniinta dalka Kenya ee ay ka digtay waaxda baarista dembiyada ee booliiska dalka Kenya. Booliiska dalka Kenya ayaa waxa ay sheegeen in shakhsiyaadkan uu ka mid yahay Ilgiifa Buwiri, oo horey wacad ugu maray in weerar argagixiso uu ka fulinayo gudaha dalka Kenya, kuwaasoo la bartilmaameysado dadka rayidka ah iyo shaqaalaha hay-adaha ammaanka ee dalka Kenya. Waxa uuna shakhsigani dhowr jeer ka soo dhex muuqday gacanta hay-adaha cadaaladda, gaar ahaan booliiska oo gacanta ku dhigay dhowr jeer, balse waxaa la sheegay inuu hadda ka mid yahay abaabulayaasha weerarada argagixiso ee la doonayo in laga fuliyo gudaha dalka Kenya. Booliisku waxay shacabka ka dalbadeen inay gacan weyn ku siiyaan sidii loo soo qaban lahaa tuhmanayaashaas labaadii goobaya ee diyaarinaya abaabulka weerarada argagixiso. Labaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa waxa ay sheegeen in kooxda Al-Shabaab ee fadhigeedu yahay Soomaaliya ay xoojinayso iskudayada weerara ay ka fuliso gudaha dalka Kenya. Sidoo kalena saraakiisha ammaanka ee dalka Kenya ayaa waxa ay sheegeen in dhammaan xarumaha muhiimka ah ee ku teedsan xuduudka dalkaasi uu la wadaago Soomaaliya in ammaankooda la adkeeyey si looga hortago dhaqdhaqaaqyada khatarta ah ee ka imaanaya kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixe Cabdi ayaa wareegta uu soo saaray maanta waxa uu ku sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa, asaga oo soo magacaabay xilal cusub, sidoo kalena xilkii ka qaaday barasaab ku-xigeenkii gobolka Sool ee Soomaaliland. Wareegtadan uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixe Cabdi ayaa gudoomiya ku-xigeenkii hore ee gobolka Sool, Mudane Saleemaan Diiriye Cabdi, waxa madaxweynuhu uu kaga mahadceliyey shaqadii cusleyd ee dalka u hayay muddadii uu ka shaqeynayay xafiiska gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool. Madaxweynaha ayaa sidoo kale wareegtadan ku yidhi, markaan xeeriyey wax badan, waxaan go'aansaday in Maxamed Axmed Maxamuud Diiriye laga bilaabo maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee dalka Kenya, iyo in Maxamed Aadan Cumar Maxamed laga bilaabo maanta uu ahaado gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray madasha arrimaha bini'aadamnimo ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta daahfuray madasha arrimaha bini'aadamnimada ee Soomaaliya, taas oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Musiibooyinka ee Xukuumadda Soomaaliya. Madashan ayaa waxaa ka qayb galay wakiilada beesha caalamka, hay-adaha ka shaqeeya gargaarka, waxaana ra'iisul wasaaruhu sheegay in roobabkii la filayay in ay da'aan sanadkan ay baaqdeen, taasoo sababtay cunto yari iyo abaarta ku dhifatay qaybo ka mid a dalka, isla markaana sii adkaysay xaaladda bini'aadamnimo ee horey uga jirta waddanka. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, hay-adaha ka shaqeeya gargaarka bini'aadamnimada, waxa uu ka dalbaday in ay gargaar gaarsiiyaan dadka abaaruhu ay saameynta ku yeesheen si looga hortago macaluul ku dhifata dalka, taas oo la mid ah sanadkii 2011.
madaxweynaha galmudug ayaa soo saaray liiska murashixiinta u tartamaya laba kursi oo ka harsan xildhibaanada golaha aqalka sare ee deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada galmudug. Wareegta uu soo saaray madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa waxaa lagu sheegay in uu madaxweynuhu soo gudbiyey murashixiinta u tartamaya labada kursi ee ka harsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya islamarkaana deegaan doorashadoodu ay tahay galmudug. Kuraastan waxaa kursiga koowaad ku tartami doona senator cabdi xasan cawaale qaybdiid iyo cawil nuur cali, halka kursiga labaadna ay ku tartamayaan cabdi cusmaan xareed iyo mahadi aadan guleed, waxayna taasi ka dhigan tahay in ay xukuumadda galmudug soo dhammaystirtay, taasoo ka dhigan in maamulka galmudug uu dhowaanba soo afjarayo labada kursi ee harsanayd islamarkaana ka tirsanayd golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ayaana dhankooda waxa ay sheegeen in doorashada labada kursi la qaban doono 13-ka bishan oo ku beegan sabtida soo aadan. Dowladda federaalka soomaaliya ayaa midowda afrika ku eedeysay inuu wada qorshayaal khatar ku ah mustaqbalka soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa faahfaahin looga bixiyey aragtida dowladda soomaaliya ee ajendayaasha uu daaranaa shirkii magaalada muqdisho ay ku yeesheen xubnaha ka socda golaha ammaanka iyo nabadda ee midowda afrika iyo dowladda federaalka, waxayna dowladdu muujisay dhaliilo ah in xubnahaasi ay wadaan qorshe khatar gelin kara mustaqbalka soomaaliya, waxayna labada dhinac ay ka wada xaajoonayeen isbeddel lagu sameeyey howlgalka AMISOM wixii ka dambeeyey sanadkan 2021. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee soomaaliya ayaa lagu yiri wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya maxamed cabdirasaaq maxamuud oo ka qayb galay aashirka xubnaha golaha nabadda iyo amniga ee midowda afrika iyo dowladda federaalka ay ku yeesheen magaalada muqdisho ayaa waxa uu sheegay in waajibaadka AMISOM oo dhammaanayo 31-da bisha diseembar sanadkan 2021 sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in uu yimaado isbeddel iyadoo la xiriirinayo qaraarkii golaha ammaanka qaramada midoobay tirsigiisu ah 5268. Wasiirku waxa uu xubnahan oo ka koobnaa 15 xubnood islamarkaana uu hogaaminayo danjire maxamed cumar oo ahaa safiirka dowladda masar u fadhiya dalka Itoobiya, islamarkaana loo xilsaaray in uu hogaamiyo xubnaha ka socda golaha nabadda iyo amniga ee dowladda federaalka kala xaajoonaya isbeddelka lagu sameynayo howlgalka AMISOM wixii ka dambeeyey 31-da bisha diseembar. Wasiir Cabdirasaaq ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay dareensan tahay in ay jiraan tallaabooyin khatar gelinaya mustaqbalka Soomaaliya, sida in dhinacyadu ay sameynayaan tallaabooyin diiradda saaraya oo kaliya howlgalka AMISOM iyo qorshaha isbeddelka lagu sameynayo. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in Soomaaliya marnaba aynan aqbalaynin in dib u dhac uu ku yimaado guulaha la xaqiijiyey ee dhinaca amniga waddanka, iyo sidoo kale inay ciidamada qaranku ay u diyaar garoobayaan sidii ay ula wareegi lahaayeen mas-uuliyadda amniga. Waxa uu sheegay in aragtida dowladda federaalka ee ku wajahan isbeddelkan ay dowladdu diidantahay lagu sameeyo midowda afrika uusan ku koobnayn oo kaliya dowladda hadda jirta, balse arrintan ay tahay mid u taala dowladda mustaqbalka soomaaliya ay yeelan doonto ee dhowaan la dooranayo. Ciidamada militariga ee dalka Myanmar ayaa lagu eedeeyey in ay burburiyeen gargaar loo waday gobol ka mid a dalkaas oo ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah. Ciidanka militariga ee dalka Myanmar ayaa la ogaaday inay ku xadgudbeen gargaarka loo waday gobolka dhaca bariga dalkaasi, iyagoo sidoo kale la sheegay inay xirxireen shaqaalihii ka shaqeynaya howlaha gargaarka bini aadanimo, sidoo kalena waxaa lagu eedeeyey in ay burburiyeen kaydkii raashinka ee loogu talagalay dadka barakacayaasha ee ku nool gobolka Kareene ee bariga waddankaasi. Warbixin ay soo saartay mid ka mid ah hay-adaha oo ololeeya dhinaca arrimaha bini-aadanimada ayaa ciidamada militariga ee dalkaasi waxa ay ku eedeynaysaa in ugu yaraan 14 shaqaale ah ay ciidamadu bartilmaameysadeen, sidoo kalena ay burburiyeen gargaarkii bini-aadanimo ee loogu talagalay in uu gaaro dadka dhibaatooyinku ay ku haystaan qaybo ka mid a gobolka dhaca bariga dalka Myanmar. Dalka Myanmar oo ay afgembi kula wareegeen ciidamada militariga ayaa waxaa la soo sheegayaa in ay ka jiraan dhibaatooyin baahsan oo qaarkood ay yihiin dhinaca bini-aadanimada. Guud ahaan daawadeel, intaas waxaa ku dhan warkii koobnaa ee ZBA TV oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Ona cawilah ayaa idinla soo codsiinaya nabadgelyo.